السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وين سعد من داوديل الكسوت عالم كتوبتان يسولون لي سنسان ان كسر دواده 10 كين لبات مادة اي سي تي جا مسلك فون فور جارهان يونت كا لبات امس اكسس كا برشيديسا ان شاء الله حندوي دونا مادة كا براكتيس كا واح براكتيس كا واي سي تر براكتيس كا وبعندوي دونا اخر سا ان شاء الله وسعر صدور تعدي ليره ان كورس كان سودا كرح داو كرت عيد ولبا او باهني واخ كبرتو اكسس داو ها فيليا بوغ انتو كفر غرنا يا كبدن انا كفر غرنا يا رجيني يا بين ليل باري ان 10 كان لوات كو بردونا افرتان قلب هورتا تالا قلب كو غور ريو توبين ام سكسس ان سو فرنا بلا ام سكسس قاب كو لو فرا ان انا غانو هاو تو كريت داتابيس داتابيس سيلو ابورا داتابيس سيلو ابورا ان انا غانو ذا رايبون ان واخ كبرنو ينا برنا سودا كلي حلو يقارنا مينيمايزين انا ميكس ميزين امس اكسس اما ذا ريبون ريبون كامسس ان ان امسس وليها ان ان وينينو ان يارينو ان ان عشان اسمنا دي لا بين دريتا اوكي ليتس ستارت ذا ليزن ان اوغورن سي يو سوفرنا ذا فري كويشن ذات يو ونت تو انسر وراح تجينا هدا سيف عن وجيدو اي ثينك ان سو دويو ان تجينا ستارتيغا اما ستارت اوبشن كا اما ستارت مينيو تقن تجينا دمه حق هذه النماش أو كرويدا كوردا سيرج فو أب سيتينس أند تجمنتس كدنا حق قرينا أكسس 2016 حق قرينا so you see هل كان إنك أجاب مقطع أكسس 2016 إنك أجاب مقطع كدنا حسينا إنك كليك وفرينا دبل كليك معها وان كليك هل كان بركة تمديت you see two panelists أما لبقي بتو سكشن سيدركته سكشن كا بديح ولا كأجاب مقطع oo axis ku qoran tahay wax ku jira recent documents ama documentiyada ugu dambeeyay ee isticmaalaysan fureysay hadda soo doonto 10 korey halkaan aan aragtay markaan soo furayay in documentiyadan aan qaar ka mid ah soo arkayse oo some of targets ka mid ah en dhammaan documentiyada ugu dambeeyay ee aad isticmaalayso arin soo gali doona sidoo kale open other files wax soo gali doona haddii jira file kale oo ay ku aan ku recent aanayn oo aad isticmaalaysaa kala ku siiyo فيروس كاس كلا لين تري دونا ماشى أوس ويرة. أوكي. إن هل كان ده تمديت ماشى عن راح كود في السيرت تمبليت. هل كان حكى لي كرتا تمبليت ده بيس كارتنا أبوراتو تمبليت كويالنس. سرّان كده عن روين راديو كلا سكول دايرة تواد نيجي لها معقول. سكول يعرف تو وين انترنت في ريبورتين تو واي. ده سكول ده سيرت كري وكنا ستودنتس. okay faculties iyo xalamidka inta ku fakarta so wa mararka qaar waxa ku fiican tahay you can haasir digaraysi karta oo raasi karta database kuna caad baahan tahay waxaan arnaa waa template isku diyaarsan templates ina gashid kala soo dhex baxay template cusub kala soo dhex baxay ee da database u baahan tahay raasi karta adaa u baahan tahay businesses iyo xal xarira qayb business kala xarira dartina raasi qaybo logoyinka la xarira all kan otorokta so anaga shaqo socona hayta halkan kor wax soo maqan doona konka ama cidda ka seena wagaa halkan anaga laakiin san database oo abuurno hadda soo furno soo maahan kan waa xaqiijinay san database oo abuurno dad meeshan fiiriso wax ku yaala blanky desktop database click markaan siyo means i created a database markaan click siyo waxaan abuuray database ayaan abuuray database aan abuuray markaan click siyo click markaan siyo xaalayno doona blanky desktop database name ko kana file name ka database name kiga wakana mesh la dhigi doona database name kaas waxa dhigi doona users maulid and documents yani username ka isticmaalaya maulida and documents documentida ay lagu soo dhigi doona you can change aad bedeli kartaa qor fakarta mesh ay ku qoran tahay file ku qoray ku fakarta then you can use any other adeeg la kuriya and location aad tan ku save gareysato hada anaga documents kaas ay ku save gareysanayna hadayna documents waxaan ka sii folder abuurayna xidhan doona access oo la baxayna xidhan access and access lessons adeena sala asoo loo yahay qoray sax sax waard access lessons oo la baxama access materials adeega materials access materials oo la baxay sala kale dena waxaan leeyahay open marka iraado okay dena iraado hiya halka waxa bidisho aragta documents access materials already this name you can change this name magaca aad bedeli doonto aad bedeli kartaa xulad bixi kartaa oran kale en xulad bixi kartaa kale en saraan wax ku raaxaysanayna kale magaca aad la bixi kartaa
بس واحد عادي اسميني ما عرفت انا ابورتو اما عادي ارستو اي والله بحكي كرتا سرانا كله عادي كرتا اسكول مانجمنت سرانا كله اسكول مانجمنت سيستم عادي سرانا كله اما اكس اسكول مانجمنت اوكي then ألقى مو فيها أنا تراجد ثالث سنة أسكت آخر تا أوكي then راح أقول فين أبطل كاسة وقرنت create create مكان رانو أحنا لكين دونا ألقى أنا لكين دونا أوكي إيري دانا لكين دونا مرك this area أدا أركتيد و كان أسكت داف this no بانيد لكن أدا أركتيد و three sections this section أما four sections this section قيمتها نكانا قيمتها وين قيمتها كوري iyo qaybahan hoose haddaan ka hormarno qaybtan kore this means meel kasta ku aragtay waxaan waa rebonska ama top tabiski waayan waa tababka ay lahaayeen kuwa oo soo bartay hadii aaleed weerka powerboard wax la midka lahaayeen so you can see here file home create external data database tools fields and tables you see so halkan markas mid kasta aan tago waxaa kasoo bixi doonaa asaga commandiska hoostagaa kasoo bixi doona mid kasta commandiska kasoo bixi doona commandiskiisa commandiskiisa kasoo bixi doona qaybtan waa qayb ay ku jiraan objects ku jiri doonaan waa objectyada meesha ay ku jiri doonaan weyaan halkan yacni objects ku jiri doona haddaa inta firisid waxaa ku jiro tables haddaa hadhu soo abuuro wax loo yaqaano queries inta soo galayaan haddaan soo abuuro forms oo ku sixigsan haddaan soo abuuro wax kale intay soo geli doonaan marka kuwan marka qaybtan sida loola macaamilo si fiican u bara doonaa qaybahan la kaadax firinaa raybunkan kora firinaa qodobkeena nagu xiga ahaa raybunkeena ma kismaysi minna isku samayn karno I think laba dhowr qodob soo ka fargarinay this one and this one the raybun raybunka marka haddaa aragtid mid kasta markaan tago waxaa ku jiri doona mid kasta waxaa ku jiri doona commandskiisa haddaa kan kale waxaa ku jira paste cut sida caadiga ah loo taqaano waxaan sidin sidin xogta marka la raadayo ama sort and filters si kala filter records finds aka wax laga raadinayo text format ma qayb leh and create mid kasta arki doona insha Allah ay xaba lagu qabto inta baa ka baro doona hadii leeyahay qodobkina kala ugu gudbayno ah how and ribbon kan sidee asaga qari kara so kala I want to hide this all because I need a full daily core screen out so about about additional size space about ahra markan aska qareyse aska qarna sidoo kale meeshan kordha fiiriso wax ku yaala magacdan soo abuurnay meesha uu yaalo iyo mid ku yahay iyo fayl ku yahay inta ku yahay so meesha xarkeena da sif aan u fiirisid aan ku soo dhaweeyo halka xarata calaamadii oo kor u jeeda collapse the ribbon need a bit more space collapse the ribbon so only the top name is show markaan iraado aan asa qulta collapse aan ku sameeyo ama aan mid mees ku sameeyo waxa dhici doona dhamaa markaas wada waa macnaha qaybtan ay qorto mid kale hadaa u baahanahay wali space dheeraad click markaas iyo waxa arki doona bis the name is on la arki doona fiiri look here look here halka waxaa soo muuqda the name is bis ay kligiga marka shaqadii ka dhameysto iska tigi doona kan shaqadii ka dhameysto iska bixi doona kan shaqadii ka dhameysto iska bixi doona so saana marka dheedo so marka hadii aan saa u baahnaayeen waxa samay kara you can close this one iska xirirta saana marka daan u baahnaayeen ka waran oo aan rabo ka waran soo muuqdo minimize maximize soo hada minimize soo samayn waxa qarin maximize in soo celinaa rabna oo waxaan isna qorsoonin so mid kamida kliksi ku doona aad afartan then waxa aad aan shaqada been dan inta soo filisin you can see here halka aad soo abuuro muusika soo raac halka aad ku qoran hada soo filisin film ka fiir din game soo baxay been the ribbon like seeing the ribbon keep it open while you walk inta ka shaqaynaysa ribbon ka kortoogti ha ahaado in shaqaynaayo oo ku furan been hadaan ku dhufto the ribbon is hadday la kuray uu soo muuqan doona look here da filisita akan amarka dan ka tago ma tii karo ma tii karo ma tii karo darayna qarsho ikin si taqan fudona dilay halkan waxa noo yaala minimize oo ina iska qarsha asayrana maximize oo in ya dayl ku ruu u leeyahay falksa iyo close so oo soo noqdoona dilay iraada t side is oo soo noqdoona side kan iyo side kaas oo ka soo baxay the next lesson insha Allah bin dilay bari afar qodob oo cashkana ku fungareenay si fiican ugu سيف الأفرا دان سيلا أورا رايبون كاحياي يو مينيمايز أنا أكسوسي أنا أسميه أوكي السلام عليكم سي يو نكست ليسون